حفلت بلالان و لغو حسي يسند قورو دي كوب يلابا تنادي كسو وريكتي أساس كي قراني مدى سومالي لان يابين كي حاليا لغو قبتي أقل كبراسابكا قبل كالتوك دير تاسو أوسي أرسرا لوسو أغاسيما إسلامر كان آيكا سو قيب قلين وسيرا كترسن حكومة دا سومالي لان قدومي ها بارلمانكا وزارة ها دولة دي قبل كالتوك دير عقال سلادين يمرت شرف قلوه بدن وحانا حفلت دانو عيد من لغو حسي يي مالين تا قراني مدى سومالي لان سي بلالان سو أغاسيما مسوليين تا مامل كا قبل كالتوك دير وغورين بها الكاسي كا لي برساب كا قبل كالتوك دير عبدو أحمد آيرو كشيكي يي قيمة هاي مالين تاني ولا داي شعبي سومالي لان يسيد اللوغو بهاي هاي المقالة دبرو عاي مروال با مالين intani qiimaheeda uu ilaalisoo aan waxaan karo oo dooniya inaan tilmaamo ummada reer Soomaaliland dib badan bay ugu soo martay xurriyadeeda iyo halgankii dheeraaya ay u soo gashay inay xasuus ku reebto oo dadka yaryarna la baro inay xasuustaan wixii waalidkoodu soo maray ee halganka ahaa ee dheeraa ee kala duwanaa ilaa iyo haddana 22 sanadood ay ka bursugaayeen qarannimadaasi inay noqoto mid taama oo taabo gasha welina ay raadkeedu ku joogaan oo ayna ka hadhay ilaa aynu xaqiijino oo halka ay tahay aynu ugu tagno wasiirka wasaaradda xanaanada xulaha Soomaaliland Dr. Cabdi Aw Daahir Cali oo isaguna munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyay ayaa ku dheeraaday qiimaha ay u leedahay 18ka May Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan magaalada Burco isagoo dhinaca kalena wasiirka wasaaradda xanaanada xulaha Soomaaliland Mahad Cilin Ballaaran u soo jeediyay dhammaan baciddii sida agar laanta shalay uga qayb qaadatay xuskii 18ka May waanka maanta aynu ku joogno ee lagu daaqayo yaa la qaatay سمال لغو دمي تاسو راه هغه کې لواط وها هغه کرا کته بي او ات بودیسکی اوسنه تا اپنا د بودیس ها دموکراتیا ده هاي خود کډی سه ها احزاب ها فرمر ها الا ما انت میشن ان کو توغنو وحان سو مره تا فر بدن قدوميها قلها وكيلة سومالان عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو ويسوغنا حفلة دا سيكاها داي ايا كودير داي مهيمة دا مالين تا قران مدى سومالان يسيدو كلاها نانكا جدي سعود كارنبا دا انتا يد ديمقراطية دا سومالان اي كوتا لابسة تاي مدو ينكي يوغو دين بي يي يسوغو دين عاكالنا قدوميها بارلمان كا سومالان حساي ان حلقري سومالان اي كوسي سيقاي سو جيتكي اعتراف كاي اسلامار كان اي قابسة تاي وحقابا ديا بالاران صحافتها هوينكا يدغيرا دبا نوحدكو السلام يا سلام تسلام كامل الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نوحدكو هم هاينا صوت هاي مناسبة قالقة ما انت راك راقب قلي قبل كتوك دير مغالا دبرعو فنتو حان انو حدنك بلانو سو جيدينية مسؤولين تقبلك يشعبك فبرعو او مناسبتي وخصي سوي او صوبان دقاي شعور تودا او لغي داون اي دمان عالم كا وحكم مغضي برعو اي سوي ونسلا اي مرا وطن كبو يخدوون اي داي وين اي سي مالن تاس مالن تقرن كا اي نقفان اي نو اي نقبادان اي نو maalintaasi waxay runtii u tahay taariikhda cusub ee Soomaaliland maalinta ugu muhiimsan waayo waxaan la soo noqonnay gobonimadii aynu leenankii xamargeynnimi la soo noqonnay waa maalin u baahan in aynu taariikhdaas far waaweyn ugu dhigno ubadkeenna ay u bartaan waxaan mar labaad u mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka oo munaasabadan la caawa xuskii mid lamid ay noogu sameeyey gurigiisa waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacabiga reer Soomaaliland gudaha iyo dibadda intayna daawanaysa iyo intayna daawanaynba Soomaaliland ha guuleysato Soomaaliland ha guuleysato Soomaaliland ha noolaato wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh
waxa sidoo kale intii uu kulankani socday halkaas ka hadlay uqaal iyo wax karad kale oo tira badan kuwaas oo dhamaantoodba ku dheeraaday qiimaha maalintan iyo muhiimadda uu leedahay Soomaaliland dhinaca kalena waxa halkaas kooxda walaalaha Togdheer ay ku soo bandhigeen masrax faneed aad u wanaagsan oo ka turjumaya qiimaha 18 May iyadoo sidoo kale kooxda dhalinyarada ee Hafayoko ay halkaas ku soo bandhigeen ciyaaraha qalabka gadiska oo si weyn u soo jiidatay dadkii madashaasi ku sugnaa ugu dambeyntina waxa halkaas abaalmarin lagu gudoonsiiyay ciyaartoygii ka socday kooxda Caafi oo iyagu ku guuleysatay ciyaar loogu talagalay xuska maalinta 18 May oo maalintii shalay ahayd lagu qabtay garoonka LMC Stadium ee magaalada Burco Maxamed Cawad Maxamed shabakada caalamiga ah ee News Burco